kulanti wanaagsan saaxiibayaal halkani waa channel wararka hadaan ugu cusub tahay fadlan subscribe noo saar sidoo kale gambaleelka taabo sidoo kale show wararka iyo barnaamijyadan halkan idin soo gelno saddex tuug ayaa ilmo yar oo gabadh dhabarka ay ku siday midig galiyay kadib markii ay moodeen dahab ilmaha yar oo jiray 7 bilood waxa dhabarka ku siday hooyadii waxaana ka wareeshay qeylada ilmaha yar markii ay toorida islaayeen ku jeexashan dad ayuu ilmihi yaraa ku waxyeeloobay dhacdadan ayaa ka dhacday jidka ka talaabado Hargeysa ee fowqa jajabka oo dhanka bari kaga beegan Biriishka weyn Hargeysa sida ay dad goobjoogayaal ay u sheegeen xaqiiqinta wararka qeylada ilmaha yar iyo hooyada lafteeda oo dhigayo qeyladiisa ka wareeshay ayaa argagax ku abuurtay dadkii meesha ka agdhowaa taasoo keentay in booliska oo kaashanaya dadka goobta ka agdhowaa arrintan ay u xidhaan saddex qof oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii falkan geystay dhacdadan oo ugu ku ah magaalada Hargeysa ayaa maanta ka dhacday suuqa Hargeysa iyadoona dadka ay argagax iyo walaac ay ka sii qaadeen shandadaha dhabarka ay ku xambaartaan dumarka maadaama ay tuugto ay bartilmaameeda ka dhigtaan qofkaasi iyagoo ay ku tuhmaan inuu sito wax nacfi leh